maamulka gobolka shabeellaha dhexe ayaa ciidamo waxa uu kala dhex dhigay beelihii dhowaan dirirtu ay ku dhex martay deegaano hoosaga degmada cadale ee gobolkaani shabeellaha dhexe. warbixinta warkan waxay noo faahfaahinaysaa waryahayaga xamdi abuukar xasan xamdi dhool. maamulka gobolka shabeellaha dhexe ayaa waxa uu ciidamo kala dhex dhigay beelihii walaalaha ay ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada cadale ee gobolka shabeellaha dhexe. abaanduulaha ciidamada xoogga dalka soomaaliya oo ku sugan deegaanadii uu ka dhacay dagaalkaasi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha uu geystay dagaal beeleedkii ka dhacay deegaano hoostaga degmada cadale ee gobolka shabeellaha dhexe. waxa uuna sheegay in ku dhawaad 14 qofood ay ku geeriyoodeen halkaasi. abaanduulaha ayaa sheegay in ay ku guuleysteen ciidamada xoogga dalka soomaaliya biliba maamulka gobolka shabeellaha dhexe in ciidamo la kala dhexdhigo beelihii ku dagaalamay deegaanadaasi. alxamdulilah sanaau lilah salaatu wasalaam calaa rasuulilah sal allahu alayh wasalam. guddoomiyaha gobolka, maamulka gobolka, maamulada degmooyinka, intii halkan isugu timid saraakiisha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed, gaar ahaan guutada koowaad, guutada labaad iyo guutada afraad, dhammaantiin waan idinkaga xani kaga mahadcelinaynaa hawshan wanaagsan oo aad halkan ka qabateen muddadii halkan ay dhibaatadu ka socotay. halkan hadda aan joogna waa degaan ka tirsan degmada cadale oo ay ku dagaalameen beelo walaalo ah oo ay isaga dhinteen dad gaaraya in ka badan ilaa 14 qof, in kalena ay ku dhaawacantay barakac baahsan uu ka dhacay. dhibaatooyinka ka abuurmay barakacaas iyo dhimashada iyo dhaawaca kasoo koo waxaa xirnay jidadkii isku xirahayay gobollada dhexe, gobollada xeebta ah oo hadda aan joogno, ilaa iyo gobolka banaadir. waxaa istaagay isgaarsiintii iyo ganacsigii deegaanadaas oo ay sabab u noqotay arrintaas colaadda ah oo halkaas ka timid. arrintaasi wejigeedii koowaad waa dhammaaday. insha allahu ciidamadii maleysiyooyinkii isku hortaagnaa oo beelaha waa la kala raray. ciidan xoogga dalka soomaaliyeed oo nabadgelyada ilaaliyana waa dhignay barihii muhiimka ah ee aan ka filaynay inay mar labaad isaga soo noqdaan. wadooyinkii maantayto waad aragtaan waa la furay, gaadiidleyda soomaaliyeed iyo inta ganacsanaysaba waa maantay laga bilaabo u furan yahay. waxaana ilaahay ka rajaynaynaa mar dambe inuusan dib nooga xirmin nolosha shacabka deegaankan iyo deegaamada kaleoo gaadiidku gaadaba waxay ku xiran yihiin muwaasalaadka iyo isgaarsiinta iyo ganacsiga sidadkan maraya. haddana fayskii labaad oo nabadgelyeynta ayaa la gaari doonaa oo ah gogoshii nabadeed oo la fidiyo heer gobol, heer dowlad goboleed iyo heer qaranba looga qaybgeli doono. xoogga dalka soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sidana ay qayb ka yihiin gaar ahaan sugidda nabadgelyada deegaanadaas iyo ilaalinta deegaankaas inuusan mar dambe usoo noqon wixii shaqaaqaha oo shalay ka dhacay isan dib ugu soo noqon insha allahu tacaala. jidadkiina sida guddoomiyaha gobolku inooga furay, jidadku waa noo furan yihiin, guddiga gaadiidleyda iyo gaadiidkuba laga bilaabo maanta u fasaxan yihiin, wax dhibaataana ma arki doonaan insha allahu tacaala. waa mahadsantihi. guddoomiyaha gobolka shabeellaha dhexe axmed meera makaraan oo ugu dambeyn ka hadlay dagaalkaasi ayaa waxa uu sheegay in ay furan yihiin wadooyinkii xirxirnaa, isla markaana hadda ganacsatada kala duwan ee ka imaanaya gobollada dalka soomaaliya ay tegi karaan degmada cadale. guddoomiyaha gobolka shabeellaha dhexe ayaana sheegay in hadda la fidin doono gogol nabadeed, isla markaana la isugu keeni doono beelihii ku dagaalamay deegaanadaasi. waa arkayseen inaan ka jiidayno oodihii ugu horreeyey. maanta ayadana waxaan maaragtay aan u sheegaynaa ummadda soomaaliyeed iyo inta ku safartay dadka deegaanka oo maaragtay safarkii dhib culays badan uu ku noqday inay waddada ay furan tahay, meeshana maaragtay ciidamo ammaanka sugaayo looga tegay ay joogaan, dhammaanna hadduu ilaahay yidhaahdo wixii meeshan ka dhacay, wixii dhacay ilaahay maaragtay intaasa noogu simo. hadda kadibna waxaan rajaynaynaa inay hawshaasu ay dhammaato, ayna ka wada shaqeeyaan dowladda qaranka iyo dowlad goboleedka iyo dhammaan gobolka shabeellaha dhexe iyo waxgaradka oo dhanba loo wada istaago inay shaqaaqada dhibaataysay dadkan xilliga abaarta iyo xilliga dhibaatada badan lagu jiro inay haddana colaad kusii dhex jiraan waa mid aan maaragtay la aqbali karin. marka aada iyo aada ayaan maaragtay ilaahay ayaan ugu mahad celinaynaa ilaahaygii noo fududeeyey, haddana inta dhiman ilaahay inuu noo fududeeyo ilaahay ka rajeynaynaa. aada ayaan u mahadsantiin inaba inta kasoo qayb gasha saraakiisha iyo dhammaan iyo maamulka gobolka iyo dhammaan inta kaloo gadaal fadhido iyadana hawshaan culayska badan